xisbiyada mucaaradka ah ee wadan iyo u cud ayaa dal iyo dibadba waxa ay ka wadaan abaabul xoogan iyo wadatashi ay taageerayaashooda la sameynayaan. Waxana ay si weyn uga soo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyay xukuumadda madaxweyne Biixi iyo golaha guurtida, oo ay u arkaan inay tahay sifada loo maray mid aan sharci ahayn, inkasta oo waqtiga iyaga loo sameyn jiray muddo kordhinta ay soo dhoweyn jireen. Haddaba xisbiyada mucaaradku kulamada tan ma taageerayaal bay ku sii luminayaan mise taageerayaal bay ku kasbanayaan? Hadalla dhiifle oo ay ku kala dhantaalayaan shacabka Soomaaliland sida oo kale inta aan siyaasadooda taageerin ay kaga sii fogaanayaan ayaa ka soo baxaya kulamada ay qabanayaan, waxaana ka mid a kuwan: Ilaahay Talaahi Cabdiraxmaan iyo Soomaaliland Cabdiraxmaan baa culus. Waa idin sheeg, waa ridayna Soomaa, wallaahi waa gudinayna, wallaahi been ba sheegayna. 13 Noofeembar 2022 ayaa halbeegoodu yahay xisbiyada mucaaradka ah ee wadan iyo cud, inkastoo aanay haysan taageerayaal badan. Waxana ay doonayaan duufaanno siyaasadeed inay ka kiciyaan Soomaaliland, kuwaasi oo ay kaga hortegayaan muddo kordhinta xukuumadda madaxweyne Biixi. Haddaba ma waxay kaga duwan tahay baa jira muddo kordhinihii hore, waqti kordhinta ay samaysteen golaha guurtidu sidoo kalena u sameeyeen xukuumadda madaxweyne Biixi? Tani ayay xeeldheerayaasha siyaasadda Soomaaliland ku sifaynayaan inaanay jirin haba yaraatee waxay kaga gedisan tahay muddo kordhinihii hore looga samayn jiray Soomaaliland. arrin uguba ayaa jirta oo ay xisbiyada mucaaradku ku andacoonayaan sidoo kalena ku dadaalayaan inay dhacdo, taasi oo ah in xisbiyadoodana loo kordhiyo maadaama ay xukuumadda madaxweyne Biixi muddo kordhin heshay. Tani ayaa ah mid ay ku duutiyayaan xuquuqda 14 urur oo han siyaasadood leh, maantana ay u siman yihiin hogaaminta Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidaynu hore u soo sheegnayna, waa mid aan ka dhicin Soomaaliland intii ay soo jirtay, haatanna la filayn inay ka dhici doonto. Hogaamiyeyaasha mucaaradka ah ee quudaraynaya inay kursiga ugu sarreeya waddanka ku fadhiistaan ayaa taageerayaashoodu waxa ay sheegayaan inay Soomaaliland kaga qiimo badan yihiin, oo ay Soomaaliland dagaal iyo qalalaasi ka ridayaan haddii aanay gaadhin kursiga waddanka ugu sarreysa hogaamiyeyaasha ay la doonayaan. Tan laftarkeeda ayaa ah mid dimuqraadiyadda ka baxsan, maadaama ay nabadgelyada shacabka reer Soomaaliland ku naaloonayaan ugu hanjabayaan inay faraha ka saari doonaan. Waana arrinta koowaad ee ay xisbiyada mucaaradka ah ee hadda jira ku waayayaan taageerayaashii ugu badnaa, dhaqdhaqaaqa ay hadda ka wadaan dibadda iyo dalka gudihiisuna uu ku noqon karo mid dhicisoobay. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.